aad baan idin salaamaya asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan sida tooska ila socota muqdisho maanta ka shidan tahay sadex cisho roob aha barwaaqadii adduunka marka kusoo dhawaada baan dhahay barnaamijkii maanta iyo muqdisho waan jeclaa codkayga si wanaagsan idin soo gaadhayo maanta hadaan dhaho muqdishoan joogaa dad badan baan iga rumaysanaynin muqdisho maanta ka shidan tahay barwaaqadii baa isgaadhay meelo badan way ifayaan marka kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta waa sheeko cajaa'ib ah oo aad u qurux badan baan idin wadaa marka koowaad waxaan ku daahfurayaa heesta aan ugu talagalay muqdisho waxa weeyaan heesta aan maanta muqdisho ugu talagalay sidaa tahay xareed iyo xilli roobaad muqdishay adoo dadka kugu xasilaa marka runtii magaalada muqdisho magaalo aad u qurux badan dhinaba caadina sadex shoo rooba ha jooga degan dad habyaha oo iska faraxsan ayaa jooga marka magaalada waxaan ku ihi innaba caadima aad bay u shidantay runtii lagama sheekaya mooyaan marka waxaan leeyahay soo dhawaada waxaan idiin hayaa sheeko yaroo aan innaba caadi ahayn sheekadaas waxa weeyaan saddex nin baa waxay ku qoraayeen diyaarad diyaarad markay ku qoraayeen ayaa waxay arkeen diyaaradii oo sii tuulaysa bay arkeen markay arkeen diyaaradii oo sii tuulaysa ayay sidii gaadhigii dabada qabsadeen ama baabuurka qofka siduu yaqaano ayay dabada qabsadeen diyaaradii kolkay dabada qabsadeen ay in muddaha diyaaradii hawada u kacday ayuu mid yidhaahday yallah yallah deena wuxuu ku tuldhacay dhiil caanaha ayuu ku tuldhacay ama gaawo caanaha qofka sida u yaqaano dee halkiiba caanihii ka cabay kii kalena wuxuu yidhaahday bis bis buu yidhaahday wuxuu ku tuldhacay saxan bariisaha ayuu afka la galay dee sidii ku cunay saxankii bariiskaana midka kalena wuxuu yidhaahday yaxyixiixishood baa isku yurursaday deetana wuxuu ku tuldhacay musqul gabadh qabaysanaysa ayuu ku tuldhacay dee wixii ka dhacay waa ka dhacay marka runtii sheekadaas waa sheeko dhab aha si dhabeyna u dhacday caadi ma ahan marka sheekooyinka xiisaha badan waa loo baahan yahay mararka qaarkood dadka wax ka qasdiyo waa laga maarmaan in la helo marka waxaan leeyahay soo dhawaada sheekooyinkaas sheekooyin lamid oo qosolo qofkii hayaana wanoo soo gudbin karayaa si aan bulshada ula wadaagno sidaan ii sheegay maanta muqdisho ka shidan tahay innaba caadi maha joogeed aad bay u qurux badantay waa ifaysaa runtii saddex cisho roob aha markii hore dhulka abaar abaari waxaase ka jirtay iyo maxaa ladhaha kali iyo wayar kululeed laakiin hadda ilaahay matar khayr qabo furay markuu matarka khayrka qaba uu shubayna runtii waa lagu nimcaystay waa ku faraxsanahay inuu ilaahay abaaraha dadka ka qaboojiyo isla mar ahaantana nimcadiisa uu ugu bedelo runtii farxad weyn bay noo tahay alxamdulillahi rabbil caalamiin baan leena ilaahay hanoo siyaadiyo waxaa ka jooga runtii quruxda lagama sheekayaan weeyaan runtii aad bay u ifaysaa waana jecelahay dad badan inay kusoo hirin doonaan ayay iman doonaan julaayla calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu aad baan dhammaantiin idin salaamayaa marka waxaan leeyahay dee sidaad tahay xareed iyo xilli roobaad xamaray adoo dadka kugu xasilaa oo magaaladeeda aad baan u jeclaa runtii marka reer muqdisho dhammaan inta meesha taabanaysa iyo inta dib iga taaban doonta aad baan idin salaamayaa runtii runtii sheeko kaleeta baan idin hayaa oo cajaa'iba waayahay ka rogo laba saar marka waxaan u jeeda runtii asxaab
فربضنا وحنا كذا لفتركوا أنا أدي سكول دراء أدي بني السلامة يدين كنا مركو وحي الشاكوين قصوا لك اسكفن فني يقولوا بهاي مركو نص وكتبين كرسان مالك استا عالم كتشوك دارونتي سي ونكسن سي ونكسن قف بابا في سوق ريا عن حمر قف كستي كده حيسا سومالي ودن وارنتا تدبا وحي أمسين تدكار لي لكن معهم سومالي ودن بكده حيسا وارنتا سي مركا إذن كنو رجينا سيدي كوني مدل ها تدك مركي إذن صوب بوقنا أسو دوين جدين أسو دوين تونتان هدو لاي رادو وحان لاي كوب يانا سبا ساشي مركي يانا غو قسليني أنا يما إذن كو قسلي الشاكا عجاي واني صوب بندقة بل إذن كن هاتا قرالة دينان إيغ ياسي آت الشاكا بالخطر عن إذن كده حلو أما قف نغو قسلي لا إذن كده حلو حاويان برنامج كبرنامج كنوايه باشالك يقصل كنو والا غمار ما انتطبا وحوه استانتي باشالك وحكا لو ايو يقاني لكن باشالك وحوه ينقفك انا كفرحي صو كفرحيو مركا اد بانيز السلام يا رونتي ميلك ستو تشوبتان اد بانو فرح سانو انا ناركو وچيو دينا مركا وحان لاي هنو لي كرانتا سارك تنبو حيسلا وان لاي هاي خير بضم بان ادين رافيا سيدا سيو نبت كليو